سلام الله عليكم هل كان وبرتا عن كل أنها يوتيوب كأنه حركة وركة قد بدأ برامج كانت كدا وضن تان وحا كمد نغنية قد جيد إحدى حادين تأفر ما جي الرب لسدح قد بأي أي سو جيدين قد بدأ أسي محيهين محيو عسكدين محال لقد بقي وحا كلي أدا وضن تان حق أحمد مدوبي أو قلين كوغلي دالك جرمالك حالة ديسة عافمات واسدين وحا دا وضن تان روبلي ميا تنسولي مسا مدوحين فرماجو ايا وددي لوبا نا كسو دعيا قل مدوك وحاي شاكي ساين فرماجو او فشيريي دما ووانتي لغا نحوذي إساقا ايا روبلي حوغا حساسي وارين كاس لحيرنا اياد برايمش كان كودا واندون تان كيس كاي غران تهليل فارا وحالوغو باقيا روبلي ان آنو غرغورتان كاقرين سوى دوادا داوذيلا دياد نوغو عصبتهانا كمين نوغو صاحي بدا نوغو حرن وفرنن سبسكراب نوصار هالكا عاد نغاد داوانيسو ee nuxurka wararka muqaalkan saaxiibada la sii wadaag qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada aynu ku bilownay gudiga dhexdhexaadinta farmaajo iyo Roble ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo 3 qodob ay soo jeediyeen waxa wali xarunta filla Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka soconaya wada hadal xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha mudduxleedkiisu dhamaaday iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kuwaas oo qilaafkooda oo cirka isku shareereey isla markaana oo hadda maraya heerkii ugu sareeyay iyadoo sidaas ay jirto ayaa xubna dhowrihi waxa ay isku dayayaan in markaasi ay dhameeyaan qilaafaadkan iyaga oo maraya wadiiqooyin kala duwan xubna kala matalaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kulmaya wadahadalada ayaan wali laga gaarin natiijo rasmi ah balse waxa haatan socdo kulamo iyo dadaallo ay wadaan gudiga ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac ee ay soo kala wakiisheen wararka ayaa sheegay in gudiga uu kulan gaar ah la yeeshay madaxweyne Farmaajo isla markaana ay kala hadleen xiisadda ka taagan filla Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana si faahfaahsan arrinka u bandhigin inkasta oo ikraan tahliil ama in kiiska ikraan tahliil loo daayo maxkamadda awooda dastuuriga leh ee kiiska dacwadda hortiga taalo hase yeeshee madaxweyne Farmaajo waxa uu doonayaa in marka hore gudigii uu magacaabay uu shaqeeyo arintaas ayaa waxay noqotay caqabad xoogan oo laga fursan waayay labo gudiga waxa uu soo jeediyay in General Bashir Goobe si ku meel gaar ah u sii haya xilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ay ka soo heshiiyaan taliyaha rasmiga noqon doono muddo kooban balse Farmaajo ayaa diiday wuxuuna ku adkeeyay in Yasiin Fareem uu sii hayo xilka hay'adda ilaa iyo inta laga soo heshiinayo talabadaas ayaa waxay u sii muuqatay mid xaalka sii adkeynayso wasiirka amniga gudigu waxa uu soo jeeday in Ra'iisul Wasaare Roble uu bedelo wasaarad kalena uu geeyo oo kamid 25 ka wasaaradood ee xukuumadda sidoo kale waxa Farmaajo uu soo jeediyay in laba wasaarad kaliya mid ka mid ah loo wareejiyo Cabdullaahi Maxamed Nuur talabadan ayaa waxay u muuqatay mid marka xaalka sii qaraareynaysay sidoo kale qodobada iyo waxyaabaha kale ee gudiga dhexdhexaadinta ee la kulmay Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gudbiyeen waxa ka mid ahaa in markaas ay wada xaajoodka inta lagu jiro wax war aysan soo saarin si kastaba arrintan ayaa muujinaysa in wali labada dhinac ay kala joogaan meelo aad u kala fog iyada oo xiisadooda ay saameysay geeddu socodka doorashooyinka 2022 inkasta oo Roble uu dhowr jeer ku celcelinayo in marnaba khilaafkan aanu saameyn doonin arrimaha doorashooyinka dalka kiiska sargaad maxmeekan tan il faraxna aanu gorgortanka geli doonin madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye qorqor ayaa waxa uu ku howlan yahay wali in arrinkan uu dhameeyo markaasa wasiir dowladaha madaxtooyada maamulka galmudug Umar Shido oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook-ga waxa uu sheegay in wada hadalka dhex socday madaxweynaha mudduxleedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu guul dareystay Umar waxa uu tilmaamay in wada hadalada oo in muddo ah socday maalmihii la soo dhaafayna mararka qaar 18 saacadood qaadanayay balse aanay jirin natiijo muuqata oo laga soo bandhigi karo wadahadalkaas ay garwadeenka ka ahaayeen gudoomiyaha golaha shacabka iyo Maxamed
وقدوميها قلها شعبك محمد مرسي عبد الرحمن إيه مدوحينها مامل قل مدوك أحمد عبد كاري قرغور وزير دولة بيعطيه قل مدوك أيها أنت كدرين إن دنك الرئيس وزار وبسيل سياسيات وكمغي بل ساعة قبل كلا الدول أي مدوحتوية الصومالية كن غطسيدة وموجية قرال الكيسة وبرنانك صوديقي حالك وحالك ومريو إيا حالات مرقسان أي وقت ينكجرتان زاد لوضع سعودتان مدوحينها الدولة قبلات قل مدوك أحمد عبد كاري قرغور oo maalmahan ku hawlanaa xalinta khilaafaadka ka dhashay kiiska sargaad ekraanta Liil oo saabay muran aad u ballaaran oo u dhaxay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble dadaal badan uu bixiyay madaxweynaha Galmudug oo marxalad badan soo maray iyadoo xiliyada qaar ay shirar ku qaadanayeen ku dhawaad 18 saac ayaa guraanadkii waxa uu ku soo dhamaaday fashion iyadoo ra'iisul wasaare Roble galabkiisa ay muujiyeen bisayl badan halka dhinaca kan lagala kulmay caqabad aad u weyn oo soo dadajisay in uu wada hadalladii socday ay dhamaantood istaagaan wasiirka amniga oo Farmaajo uu dalbaday in laga qaado Cabdullaahi Maxamed Nuur sidoo kalena uu magacaabo taliska Nissan fashilka ayaa noqonaya kii labaad ee muddo toddobaad ah ku yimaada wada hadalladii laga dhex waday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble kaas oo hadda u muuqda in meel qaraar uu sii gaarayo maadaama dhammaan waawantii la waday ay noqonayaan kuwa fashilmaya oo meel dheer aan gaarin wararka ku saabsan in Rajar Roble uu ka tanasulay qodobo dhowr ah oo qarka u saarnaa heshiis uu la galo madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada taas oo aad u niyad jabisay taageerayaashiisa asiye shee warbaahinta nuxurka wararka ayaa xaqiijin karta in marnaba labada dhinac aysan heshiis ku dhawaan gaarin marka la eego halkii ay taagan yihiin ama halkii hore ay taagnaayeen samarkana Roble uu hadda u muuqdo mid meeshiisa ama difaaciisa xiranaya hadaba sidee wax u dhacay sida aan xogta ku helnay wada hadalladii dhacay ra'iisul wasaar Roble waxa uu meel adag ka istaagay laba qodob halka qodob kalena uu furnaa in uu aqbalo haddii xal iyo heshiis horseedi karo si kastaba isla qodobka uu ogolaaday ayaa haddana socon waayay oo Farmaajo ayaa diiday ra'iisul wasaaraha ayaa ogolaaday in la magacaabo taliye cusub oo nisa ah oo aan ahayn Bashiir Goobe iyo Yasiin Farin balse wuxuu dalbaday inuu noqdo qof la yaqaan oo magac iyo sumcad ku dhex leh Soomaalida oo dhexdhexaad ah si kastaba Farmaajo ayaa dalbaday in taliyaha laga dhex keeno shaqaalaha nista iminka taas oo Roble uu diiday sababu la xiriir in uu tumayo xiriir ay la leeyihiin agaasimihii hore Fahad Yasin ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in magacaabista Cabdiraxmaan Dheere ama shaqaalaha kale ee nista ay ka dhigan tahay baabi'inta baaritaanka kiiska Grant Tahliil Faarax oo uu sheegay in qad cas oo lama taabtaan ah uu yahay dhankooda kooxda Farmaajo ayaa soo jeedisay in la bedelo wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur oo la geeyay wasaarad kale isla markaana uu Farmaajo soo magacaabo wasiir amni oo cusub balse Roble ayaa sheegay in sida kaliya wasiirka amniga ugu bedeli karo wasaarad kale ay tahay in isaga uu dalbado taas oo wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ku gacan saaray Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in hadii wasaarad kale la geeyay uu is casirayo wuxuuna Roble kadib u sheegay in aanu marnaba bedeli doonin haddii aanu raali ka ahayn sida muuqato Farmaajo ayaa waxaa ka go'an in wasaaradda amniga iyo xilka taliyaha nisa la geeyo shaqsiyaad uu ku kalsoon yahay taas oo ah caqabad hortaagan heshiisadii la gaari lahaa dhammaantood ugu dambeyna daawadayaal madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa lagu waramayaa in haatan xaalad caafimaad uu joogo waddanka Germany halkaas oo xaaladiisa lagu dabiibayo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Isla Axmed Madobe ayaa la dhigay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka kadib markii laga saaray isbitaal kale oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta sida ay ogaatay warbaahinta nuxurka wararka warbaahinta nuxurka ayaa heshay xog sheegaysa in Axmed Madobe uu 3 qalliin oo qabsinka ah ku galay isbitaal weyn oo ku yaala dalka Jarmalka oo ka mid ah wadamada ugu tayada wanaagsan dhanka adeegyada caafimaadka xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in markii hore la qorsheeyay in lagu qalo isbitaal ku yaal dalka Imaaraadka Carabta balse dhaqaatiirta oo ay ku taliyeen in la qaado ayaa halkaa loo qaaday sida aan xogta ku helnay dhaawac muddo dheer ka soo gaaray
iyo sidoo kale xanuuno kale oo dhanka caloosha ah ayaa la sheegay in muddooyinkan uu aad u dareemayo axmed madoobe. ila wareedda ku dhowdhow madaxtooyada jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan ku jirin marxalad adag ayna xaaladiisa aad u wanaagsan tahay kadib markii uu qalliinka maray. axmed madoobe ayaa dhowr jeer oo hore waxaa lagu fuliyey qalliino u badnaa dhinaca barida oo ah halka markaas uu dhaawac ka qabo. daawade barnaamijkan oo kaga imaanaya barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka waa inaga inta. haddii aad nagu cusubtahay nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.